shirkadda Somgas ayaa markii ugu horeysay guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Berberi ka hirgelisay kaydka gaaska cuntada, waxaana maalinimada Jimcihii si toos ah ugu soo shubay markabkii ugu horeeyay ee dalka keena gaastaasi. Shirkadda Somgas ayaa kaydka gaaska ka hirgelisay magaalada Berbera sanadkan 2016, waana xarunta kayd gaas ugu weyn geeska Afrika ee laga hirgeliyo geyga Somaliland. Gudoomiyaha shirkadda Somgas Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqle ayaa sheegay in shirkadda Somgas noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaaliyeed ku soo xidha markabkii u horreeyay sida gaaskaasi. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somgas, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxadaadu ballaaran oo inaanu soo istaajinay markabkii ugu horreeya ee sida gaasta cuntada lagu karsado magaalada Berbera ayaanu soo istaajinay. Markabkaasi maanta ayaa laga shubayaa gaastii, waxaanan insha allahu tacaala ku rajaynaynaa inaanu wax badan ka qabanno xaalufinta deegaankeenna oo runtii dhib aad iyo aad u weyn ka soo gaadhay dhuxushan iyo dhirtan qoyan ee aynu googoynayno. Shirkadda Somgas waxay dhistay terminaalkii ugu weyn ee geeskan Afrika laga dhiso marka laga reebo magaalada Mombasa. Shirkaddaasi runtii waxay hadh iyo habeen u soo jeeday sidii ay deegaankeenna uga badbaadin lahayd xaalufinta ba'an ee lagu hayo. Ma doonayo inaan aad iyo aad ugu sii dhaco tafaasiil fara badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa mashruucan muddo dheer ayaa la sugayay, waa laga wada qayb qaatay dalka oo dhan baa runtii aad iyo aad indhaha ugu hayay tafaasiishiisa iyo detailiskiisa. Waxaan u dhaafayaa xafladda furitaanka oo aan rajaynayo inuu si degdeg ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu u furo, oo aan rajaynayo insha allah tacaala yana inay waqti degdega dhacdo. Marka maanta waa ogeysiintaasun bay aanu jeclaysanay inaan idiin soo. We are happy to be partnered with Somgas to be part of the maiden pioneer venture to set up one of the big LPG terminals in Somaliland, and we are also happy to see the landing of the first LPG tanker in Somaliland waters. Thank you. We are happy to support our ally Somaliland for the receipt of the first LPG cargo, LPG vessel in Somali history. The winds are behind me. She has just berthed at Berbera SPM. Isaguna geestiisa waxaa halkaas ka hadlay Mr. John, engineer-ka guud ee haamaha gaaska. Waxaanu yidhi Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.